Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashaabta qaaliga marka la soo dhawaada maanta waxaan idin gareynaynaa toban iyo toban toob. Hore waxa uu soo sameeyay bottom one iyo sidoo kale bottom two. Okay. Haddii aan soo qaato bir toban ah isoo koobi karay halkan aan ku sameystay iska soo qaado halkan oo kale keenay. Sabootiga ku bilaabayna. Tara ku dhig marka hore. Okay, since move the engineer. Move center ka qaw marka. Okay. Marka ana kal idig marka center ka idig. Marka aniga center ka idig, soo ma? Okay. Birtan engineer marka dhankaana waxay aadi doontaa 1/4L. Dhankaana si la mid ah 1/4L. Si marka birtan waxay idigmaysaa saan. Marka cabirkan L marka waxa qaadinaysaa cabirka meesha raaci doonto cabirka L. Hadda halka raaciysa saaray u dhigmay birto dhag ay noqonaysaa cabirka marka waa 6 mitir waa kana waa 6 mitir ma fahmin. Okay, marka 6 mitir 1/4L haddii aan 6 mitir u qaybiyo 1/4 haddii aan 6 mitir ku dhufo 6 mitir qiimaha kugu soo bixi doona muxuu yahay marka waa 1.5 waa. Okay, 1.5 iyo 1.5 waa 3 mitir laga rabaa birta inay noqoto. Okay, 3 mitir ma tahay. Okay, match property leh dimension ka emoji markaan oo kale keen waa 2.2 waa saas ma rabaa markaan waxaa rabaa inay noqoto offset leh 3 mitir rabaa inay noqoto ma halkan waxaa ii dhaadaa wax kan waa informal core halkaas waxa igu offset gareysaa file offset. Okay, halkaan igu offset gareey ka baad waxay dhahdaa extend halkaan. Okay, tirim ka bedel extend sorry ima select gareysma extend kan igu xir hadda marka waxa haysta 3 meter iyo 3 meter as ku haysta. Okay, marka toban sna u dhigmaysa marka toban marka ii faahfaahin engineer toban faahfaahin marka aan ku faahfaahinaya marka tan iso koobiyay marka la koob soo dhe waxaan iso qaadan loo baahanahay. Okay, ilaa halkaan oo baahanahay tag soo koobiyay tanna waxaan soo koobiyay marka waxay dhahdaa koobi dhe engineer haddii aan soo koobiyay intaas dhankaan soo qabo. Okay, bartaan oo kale keen bartaan oo kale keen si yacni qurux kugu noqoto van waxaa ii sameysaa kan marka move dhe marwalb engineer quruxda waa very very important marka van. Okay, sidaan oo kale u dhigi doonaa kana marka halkaas ii geeyo. Okay, si la mida kana soo qaado iso koobiyo u baahanahay isagana haddii aan kana u baahanahay koobi iso dheh kana kale iga xero marka halkaas ku dhufo marka kana isoo raaca kana ii marka iga daliil. Okay, marka jidan waxa u baahanahay birtaan hadda kolay supportigaan birtaan ilaa waxay kala dhici doontaa kan igu shubtarka kana igu soo haray kii birtaan smoolkan igu shubtarka. Okay, skip adeh marka birtaan inta ka bilaaw ilaa inta dhici doontaa ani marka meeqa cabir maxaa haystaa cabir waxaa haystaa lix haystaa waa 8 mitir waa kan oo kale waa 8 mitir toban iyo sideed oo mitir ah toban iyo sideed oo mitir hadii aan u qaybiyo 250 spacing-kiigu wuxuu ahaa 250 waa 72 plus 1 73 waxba kuma kala duwana sidaa darteed marka laakiin halkaan ku kala duwan yihiin oo ah toob maarmaa garas kuma kama aha markaas halkaan waa toob waaye si la mida barmaag 1 iyo 2 waa soo aragnay
Bamak 03 sama. Okay. Barmaagu waa birta position number-ka waa position number. Birta barmaagu baro waxay calaamad u tahay dhamaan wixii biro saa u dhigmi doonto. Bottom 1. Tan waxay calaamad u tahay dhamaan wixii biro saa u dhigmi doona. Tan waxay calaamad u tahay wixii bir oo saa sidaan u dhigmi doona. Okay. Top 2 soo qaada marka. Top 2 marka dhankan cabir maxaa haysta? Dhankan maxaa haysta? Kan waxaan maleynayaa sentarka soo joogin. Move sorry. Can you cancel? Engineer move sorry. Adi aso move kan center keys aabe center keys right. Waa kala center keys. Center keys waa halkan. Okay. Birtaan sidaas u qabo. Center mar kasta faa'iido. Okay, marka birtaan waa cabiraya marka intaan ugu baahanahay inaa top top 2 inaa dhigo intaan halkan ka qabo. La inta waa. Ah maleynayaa 1.3 inaa time match property. Cabirka emoji. Abrika sara wena ugal. 1.4. Halkaas hadii laga jaro kan waa 200 suurgal ma 1.4. Waxaa la rabaa inay noqoto 1.3. Yaani mitir iyo 1.4. Ah sax. Oo saxan tahay. Waa 1.4. Okay. Sabta waa 18 iyo 18 laga jaray. Markaas ku qolaysa. Okay, 1.4. 1.4 loo qaybiye 200 isbaarsinkeeda wax ka dhigana 200 meter waa 8 bar waa 8 bir engineering marka 8 bir ay noqonaysaa soo ma okay 8 bir kaliya marka waxaa u baahanahay maadaama 8 bir tahay kaliya marka waxaa u baahan 8 meter plus 1 day waxaan ku calaamadeystaa u baahanahay soo ma okay tona kala marka soo qaado okay bir top ay soo qaad markii meelaha kale ee ay soo raadi okay inta ka ay soo qaad tan kale okay copy sorry so copy copy sorry so copy aka no kale kale marka okay waxaan soo qaadanayaa halkan kan oo kale keen okay birtaan marka sidaan u dhigay soo ma okay birtaan marka sidaan u dhigmi doonta engineer ma fahantay birtaan sidaan tahay kan marka kalarka iyo bedel kan kalarka iyo bedel kaarka qaadanaya waa red kulli color hadaan wada qaadanaya okay colorka red iyo dhigo wada dhig okay birta kuwan hadda waa just waa iska calaamad laakiin marka faahfaahinta ay joogto halkaan oo kale soo jeed marka ilaa halkaan oo kale keen kan iyo active garay si yaani straight line uu noqoto inta keen iyo faahfaahin marka meeqa biraan u baahnaa inaan meeshaas dhigo this sabab ka jo aanu baahanahay okay inta marka jo marka waa faahfaahinaa marka okay kan oo kale ii qaad marka kan oo kale aanu baahanahay inaan soo qaato soo ma copy dhe hindi soo copy gare halka ii keen marka ka badi kan waxa ii dhahdaa rotate ii dhahdaa ilaa bir topka ku muujinayo soo ma okay halkaan aan joogaa bir waxa ii soo baxday 8 meter baa 7 meter plus 1 waa 8 meter waa okay waa 8 bar 8 meter aha hada titan bar mark 04 laba boqol iyo konton bottom 1 soo ma bottom 1 ma rabo marka aniga maanta waxaan rabaa bottom top 2 top 2 isbaasinkeeda wuxuu ahaa 200 birta maxaan qaatay waa T8 amag 04 T8 marka muufiida iyo qurux macnaha okay kan iyo xaro marka
halkaan kala soo dhaweey khalas injineer wakas dadka marka faahfaahinteeda qofka waa raaci doona halkaan u tagi doona marka injineer sabartada waa isku wada mid ma fahanti marka birtaan support walba marka supportina marka sana aw dhigaya marka kulligood hadii support aad dhaho meel walba marka way iga baxantaa inaan dhigo kan topkan soma okay marka hadda waxaan rabaa inaan hol fududeysto kulli marka inaan saan wada dhigo inta ka bilow ilaa halkan marka kan marka dhankan way dhigmaysaa meel walba toban dhiganto toobtuun way dhigmi doontaa saasoo dhigmay marka faahfaahinteeda halkaan ku muuqan doontaa waxaa la isticmaali doonaa 8 bilood T8 ah baamada 04 wisecraft waa 200 oo spacingkeeda halkaana waa toob okay halkaana waa toob 2 engineer toob 2 waa halkaas toob 2 top 2 sama okay top 2 wala gol kontan top 2 rafael asa rugme okay hadana waxa rabaa inaan markan soo dhigo tan waa soo sheegnay si la mid ah tan u baahan aan jineen okay isla iyada soo qaad inaan waxba kuma kala duunay inta dhan koob ii soo dhay inta dhan ii soo rar marka laga reebo faahfaahintaas inta amka iso koob gareed koob iso dhe center ka soo qabo oo wiil wax kale isii dhimeeyay waa ina soo koobi gareeya waxaan dhan soo koobiyay koob iso dhe si la mid ah koob iso dhe waa sidoo kale koob dhala intaana koobi dhe birahaana koob iso dhe ama okay kwaan koobi soo dhe okay waan soo helaa tirii ka bacdi marka waxaan dhahayaa koobi kusoo qabo kulligood santarka kasoo qabo waxaa ii keentaa supportkan ii keena sagal supportkan oo u baahanaa soo ma okay saa santarki marka kan street line iga dhig okay halkaan oo kale ii keena marka aa supportii meeshaan kasoo qabtay halkaan soo kale ii keena okay yeelo u jeedaa maneena kan la yidhaahdo sidaan ku noqon doontaa okay marka aniga hadda marka kan marka waxa ugu baahanahay kaliya kan aad ana inta oo ma baahri laakiin kan aad halkan move iga dhe kan birtiis faahfaahinteeda waxa ku muujinaya halkan waxa ku muujin doonaa marka persoon igu soo wad marka kan halkan waxa ku muujinaya marka top 2 waa marka top 2 kan marka iso koobiye koob sare okay engineer waa very simple marka detailing ka aadi aad u fudud yahay waa hadaa fahanta qaarkiis waa isla top 2 T8 waa wax kama kan doon laakin bar ma day ku kala duwan yahay sama bar ma kaliya bar ma 04 kan waxa dhahayna 05 okay marka top keen saa oo igleen dinar fahanta okay marka waxaan rabaa kan xogaa inaan dhankan si yacni qurux igu noqoto dhankaas igu fidiyo waxa dhankaas oo kala fuuyay koob soo dhe waa bir top ah waa okay waxaa dhan la koobi gareeya marka waxaa dhan la koobi gareeya okay ka bacdi waxaa dhahdaa ma wax la koobiyeyna taas ma ahani waa tan koobi dheh si la mida sii koobiyey kanna koobiyey yacni hadda haylaadaa ku sameynaya koobiga dhimi yahay okay dhagdhagdhagdhagdhagdhagdhag kanna haylaad ku sameey move dheh marka sorry move dheh halkan ka qabo xoogaa dhankan u dhaweey si yacni qurux ay kugu noqoto fahanta okay kan marka waxaa sameynaya rotate ii dheh rotate waa bottom
to or your icon. Okay. Move sorry, Mark. I'll go on a car so come. Move the engineer, Mark. Okay. Let's see that. Okay. Mark, what am I going to do, Mark? إلا هركانا كيني كرتاح طاح اوكي سما كان يجي حرارة كان يستريد لاني يوفر هركانا كركان ولي احبا ايه خلطة سوري هركانا كركان إذا انجينير Okay, bertahan saya sok dengan mereka. Top one lewat tera, top one, top two juga lewat kena. Macam, mereka bertahan. Tapi ini saya perhati lah, ila ila kasih dengan mereka semua. Wahab bahana mereka berah sana untuk mereka dengan mereka sedan, sedan. Atas sana sok dengan ini, wahab bahana itu hal haba, itu hal haba bahana semua. Okay, mereka bahana top semua. Lengkap wah itu foreign aku nasa. Okay, top mereka sok ada tansuk sok hal. Kobe sorry. Kobe. Hal kena kalis kena. Tapi ada tu mereka asamnya rotate asamnya. Adia rotate dia engineer. Okay, kan straight line ini dek. Ia rotate kere dek. Saya suka asamnya. Santer ke kakao. Move deh. Santer ke kakao mereka. Pertasa kali ini. Bertaruh kali ini, jeda. Okay, mereka ada yang wahai tak sahaja untuk dikemai mereka. Bertan, bertan sebaik untuk dikemai sahaja mereka. Wasan, tak. Wah former, wah formeter, formeter hadi marak tu. Wah formeter engineer. Hadi aku nafsu 0.25. Oh, maknanya dia one of four, wah one meter wide. مفهوم هو هل متر إن هل متر إنسو بعضه يو هل متر أوكي مركو حسمان هنا يعبر كل جيده يعبر لك هل كانوا كلك سوقهم أوكي عبر كي موجي ما أكبر برتله يسوي موج ما يعبر كه أوكي وتو متر يو يتو سامع أنا مركو كلي مركو هكربا إن اللون متر إنه خط أوكي مركو أفسد جيده Set, alkan awak hal meter ini ubah darab. Sorry, alkan harawa hal meter. Enkan lah harawa engineer silam dah hal meter ubahana. Degrek. Okay, harak luar sekitaran. Kirim deh. Alkan nombor kalau kirim sih deh. Kebaya ini kuamu ubah ni. Ikan dulu. Okay, alkan nombor kemana siapa kau tahu? Aku bahan tanya mereka, ini bertanya siapa fahin adara. Selama siapa fahin yang nama mereka. Engineer mereka bertanya macam apa halkan awak aduk adi angkian no, bukan orang kerja, mesti jamin orang kerja. Faham? Jadi mereka move isor de, engkau kalau soror. Okay, seter kesal kau, engkau nak kalau kaya mereka, engkau nak kalau soror. Okay, alkan dia kagap tu mereka. Masamena ya, bertahan apa henti atau hau dik dua na. Tanah is, iaitu skum di ini ya dana. Tanah kalau sok kawan ya, iya dana tanah skum itu nak na ya. Tanah tak sok abo, sila mida kena sok abo. Bahasa tu kalau sok abo tak kena sok select kere. Kebadi, kau bisari. Sok abo mereka hal kalau kalau sok abo. حاكي انتا برتانو كالي كان سريت كوفرون ياهي سوى سوى انجينيرو حاق مادا برتاسو كالي انتا اوكي كان موف سوري واعو باانتا إلا هالكانو كالي ناكي انتا كان هالكانو كالي كان هالكانو كالي كان برتان مر كالي انجينيري عدي انكاسا موفرين ايا Move sih, tangkal ibu move gere. Sebab ada kan orang move soalnya mereka.
مر والبن انجينير قروح ذا و very very important وحاجة ناقر حسين هيك قيب غادة نيسا إن ما عرفتي وحا ديتيل كريسان معنا واح نظيف إليه كان يجحر دنك عرب إن آدو سامع أوكي حاجة انتو كاركين خلاص أوكي مركا إن هدي أنتن كان أكل إيسو كوبي جري موف صدي إلين مركا المباحن سامع مركا لماشي وغير مباحني سو موف جري برتا سوكا لفوفي برتا مرفا فاين تي إذن ويعد هاي تاني اللمد إهيد وفرتني سقال صوبتو أه فور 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 هاي ستا ساري بيعدون طعم معنا هل كان إلا هل كان ستاقدون طعم وفرتني سقال بير أو طب وان واتيتين هل كان واتيتين مبانت تيتين وصح واتيتين بارماك زيرو زيرو فايف وصو أرقني زيرو محنين هذا زيرو سبن حبا وحكو حرانتا معنا بير هاسو لغيت إما قصب ما إن معنا زيرو فايف لغا ديو ميد دارتي عادي جامل نمبر كارتو بحسن كرتا وحاس وح معنا مكو حرنا هل كان واتوب وان توب وان مثلا انت نمبر كو حاستعمال او بغاني كنتن بارماك زيرو سبن افرتي سقال يس اوكي بير تان سنان ايا لو لغي سوما سين لاميدا بير تكالانا او توب كانا وعكسي سنان ودوك مدون تايدانا Okay, mark bertano kali le kobi sore yana mark kali. Ang kiri ubahan ay nantan so kobi kare. Tan kobi sore engineer. Kani ka har marka nta so kale. Sila mida intan na kobi sore. Ah, igare ta intan igare. Kaya bagdi intan hatam kobi sore yana kudar. Isalek tigare mana? Intan na so kado. Or marko rahal kan ken. سوما كبعد الحد هذا هل كان مقام كيف كنت انتان ايكي روتيد جيدة ايه روتيد جري كان كاقاو كان ايه فور لاين كان استريل لاين كان ايه فور كبعد هل كان كاقاو كل سالكت جري اما كوب بلا اسكال انجنيري كوب ساري هاو بحانا يا مركا انا هل كان كاقاو سيان سنتر كوكي si aan santarkeeda u geeyo sama okay meeshaan oo kale kan iga xiraarta qaska wax wada kaas okay kan oo kale iga reeb kan oo kale iga reeb sama okay kan mar kale waxa sameeyay move dhe hoga dhankaana igu bixi ma fahmi ma kaas markii dheer okay marka faafayn tahay marka kana ku muujin doona engineer ma fahmi saas u jeed marka xogaa waxa u moodaa inaysan straight ahayn ya waa straight ma hal marka straight ka dhigana faafayn tahay emoji intaan straight ka dhigin waxaa soo qaata kan ay isku ay inuu soo qaado kuub soo leh okay halkaan oo kale imaa marka kan iga xiraarta marka waa meesha u baahanahay waa inta halkaan iga dhigi kan marka muxuu inuu qoraa engineer marka kan halkaan birtaan waxa ii soo baxaysa horta id waxa haystaa 1 meter maadaama ay tahay 0.9 laba boqol qeyb مخبر واي 0.9 او قيمسا لو بقول كنتم نو 0.9 معناه راح اقول جيدا سلام خمسة بقول سال بقول واو مليمتر وقيم لو بقول ولو بقول كده 4.556 واي 6 متر 4.55 فاضل هناك بعدي واه وكبعدي و 6 متر تي 10 ما يواتي 8 تي
dhahanay 638 bar mark 008 07 hore u soo aragnay top 2 ee qalaas jira jeer marka faahfaahinta inaan muujisay aad iyo aad u wanaagsan tahay jeer waana wax aad iyo aad qurux badan marka okay hada kan sidaan u dhigmay dhahanay soomaa si la mid ah waxa sidoo kale u baahanahay tan inaan dhigno dan marka inta xogaha maadaama ay jaam tahay kana inta soo bixi doonaa dhib male halkaan oo kale keeni doona marka waxaa sameynayaa kan isla iyada leh koobi garee isla iyada leh i koobi garee marka isla iyada hadaan koobi garee bartan oo kale hadaa dhigo kulli wax jaama uma imaan doona malaynayaa okay isla iyada leh koobi garee kani garee muu baahni sababtoo ah uma baahni kaas intaana mar kale koobi igu sameeyay xaalad dheer marka hore hor ubaahna waa inaa xaalad dhaho inaa xaalad dhaho ubaahnahay okay si la mida kan koobi dheh intaa iga reeb halkaani waaw intaan soo koobi garee select marka dhahdeed kulligooda intaasoo dhan waxaan dhan ku dar waa ubaahan tahay micnaha marka koobi dheh kabacdi halkan ka qabo halkan hadaa ka qabo hadaa ka qabto engineering bartaas oo kale hadaa geeyo bartaas oo kale kan io furo madka streetka io furo bartaas oo kale hadaa geeyo miyay u fiirsaya bartaas oo kale hadaan geeyo ama bartaan oo kale hadaan keeno xogaa meesha jaamay noqon kartaa marka waxa keliya marka hore ayaa aan qaadayaa tan io qaada marka hore koobi dheh meel xoogaa waxaa raadinayaa aysan jaam igu noqonayn mafahan okay bartaan oo kale ii dhig marka santarka ka qabo dhag santarka geey okay sooma marka intaan haystaa waxaa sidoo kale u baahannahay kan inaan mar kale koobi gareyno sooma intaan iga reeb marka koobi dheh okay intaan soo koobi garey meeshaan oo kale geeyey already wixii waynu xisaabin yihiin muhiimadda waxay tahay inaan helnaa wax saxan macnaha okay intaana marka faahfaahinta ku qori doonaa khalaas marka kabacdina waa dhammaatay islaabkaaga keliya wuxuu u baahan yahay marka si real in loo dhigo macnaha engineering okay tanna soo qaado koobi dheh okay jida marka tanna sidaasaa loo dhigay marka birtaan faahfaahinteeda u baahanahay marka soo ma birtaan iyadana intaan la ii soo koobi garee koobi soo dheh mar kale halkaan imaaw waxaa soo koobi gareysaa intaana soo koobiyey intaana ku dar dhag soo qaad marka horta marka hore soo qaad marka hore soo qaad bartaasoo kale geeyo okay kan marka ii move garee macnaa xagga xagga u dhaweeyey meesha bartaas ay taala u dhaweeyey sooma okay malkaanoo kale geeyey dhag isku dhamaatay marka hawsha isku dhamaatay waa everything waa la dhameeyey jineer marka koobi dheh khalaas wixii oo dhan marka waa kala jineer saana ku dhameystirin howlaha kan marka hore iga iyo xer waxaa rabaa halkaan imaa marka iyo marka islaabkaa detailinkiisa sidaan ay kusoo gabgaboo marka everything way ku cad yihiin waxaa koo soo dhignay bottom 1 bottom 2 waa soo dhignay top 1 then top 2 waa soo dhignay mafahan marka bir walba engineering birtaan waxay ka turjumaysaa wixii saa u dhici doona tanna waxay ka turjumaysaa wixii saa u dhacayo tan supportigaan wixii raaci doona tanna wixii supportigaan raacay marka waxaa u baahanahay marka meel tanna
Tama dama bottom ay ahayd tanna toob ay noqonaysaa marka meesha samaynaysa hoogiisa samaynaysa ma okay marka waxaan u baahanahay marka biraha ay karaan inaan soo saaro sama iyo marka waxaan u baahanahay marka intaas koobi soo dhe isbaasin kale 600 waa marka 600 hadii 200 loo qaybiyo waa 3 mitir ay noqonayaan sama plus 1 waa 4 mitir waa 4 bar waa biraha oo kale waa 4 bar hadii meel 200 la dhaho waa 4 bir waa waxa noqonayaan waa 4 bir dinde halkaan oo kale iga qaad khalas saas waa mar birtaan okay tan waxa aan ka qabo halkaan ka jiidna okay meesha soo kalgi papa inteeda no very very simple mark tan oo kale soo qaad koob soo dhe meel walba mar waxa dhigeena meel walba hoogga waxa dhigeena tara dhigeena sababtoo ah tan marka hoog soo sameeyo koro marka waxa ka noqonaysa top magan meeshaas waxa noqonaysa top okay halkaan in south side pass dig barta marka maanta waxa u baahan in dhankaas inay dhankaas aado marka sawaba halkaan ka qabo la intu jeed marka okay aniga marka hanta intaan gudaha ku jirto ma baahnin sooma kala intaan mar tiri mi gire okay no problem inta ka qabil la hal illa halkan gii qalaas marka kas papayteedana marka wax papayte mar inta ku mujinayna ayana dog halkan ka qabo marka saanu jiid marka soo qaad kaliya marka waxa kala duwan yihiin bar marka bas inta kala waa saab allah baqal waa spacing kooda waa 4 bar sama okay waxa sidoo kale u baahanahay hoogan sasa mar waa in la ka dhigaa idan sama hoogan waxa u baahanahay in kaliya soo qaado intaan soo qaado soo koobi gare engineer of afar birwaay okay only something else skill code kala duwan laak maanta okay maxaa kala u baahan tahay isla hoogi kale dhag intaan soo koobiyay halkaan ka qabo marka hoogaan u baahan tahay intaan dijine iyo marka islaabkaaga sidaan loo detail gareen doonaa marka meel hoogi macnaheedu waxa waaye kor bottom ka eed hoos marka waxa soo sameysa top enough marka جدا فعلا جدا مركو حاصل أن سوري أنا مش كجرا ما أهم مركو كوان ففاهم تو مش أكو موجودنا سامعنا إن نقول بنا عبر كيس مركو حيس مش أكو موجود ده تاجنا مركو جيريس سلاب كاجا سنانا لو ديتر غير دورا نقول بنا مش أكو عاد هاي وحول بنا مش أكو مقدام مركو very very important مركو إنا كو حيسيت هذا كان لحب قال واي سؤال كل لحب قال هذا فيريس بس إن كدام مثل ما سمعنا 600 oo milimeter aad weena kasi badna kartaa yaani hadda cabirkay tahay oo qaybinaysa 200 oo birtii ila isticmaaleen waa 3 waa 4 bar waa fahm waa 4 bar 4 bar ka baad markii intaa ku muujinaysa marka okay kuwaan kala raacaysa waa very very simple top 1 top 2 waxa soo dhamaystaan oo soo dhigin engineer intaan ku soo gabgabinaya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh